سؤال صدح بفاي صوبرين سكوميدون بي معانه دعايا شغل عمر بين ويدين دونا محي دين تو كقبتا مسألة بريها نقاد لوع العلن يو فوركسكا صرفك لعقها قلاد يو موضوع عن فوركسكا اللي لهدو محي دين تو كقبتا. بسم الله الرحمن الرحيم. فوركسكا يصرفك أونلاين كا horeena waa lagu hadlay muxaadaro dheer oo nu maleynaya hal saac iyo siyaadayna socotay ayaan hadda ka hor ka jeediyey oo aad ka helaysaan youtube foreski forgiska iyo waxay diintu ka qabtay marka aan ka hadlayay aad looguma daadanin laakiin gadaal dambe waxaad moodaa si waxa loo galay aan caadi ahayn maal dowlad oo muqdisho tagay oo culimada reer muqdisho ay saragnay doctor axmed imaam iyo culimada lamidka ah qaylada ugu badan ee culimada la isu keenay waxay ahayd xoolihii ay soomaalidu lahayd oo gacan kala galaya waxaan haddaad sida waxaan u dhacayo ad xaqiiqadiisa baadhaan waxaa ku jira riski iyo khatar aad u badan aad u sarreysa. Innaga waxaan ka fiirinaynaa un keliyata sheekh bil walba waxba ii soo dhacay wax go-an baan helaya faa'iido kuusaa ka imaanaysa laakiin waxay ku dambayn doonto maanta maalin aan ahayn baa laga sheekayn doonaa. Horaan bay tan oo kale na soo martay dadka looga digay la keri waayey شيخي الباقيل بحيي شيخي الباب النهيي سيدي لوغو هي بلي يعني سلعك ابي صومالي كويدي مسميش ان هندي كو دعدي صومالي دي مركا وحيالا قار كود سميرا ان لو غالي وبانتا ان لغا فيسد وبانتا فوركس كا اما اونلاين كا صرف كا او حاران وذات كبنيينا ama masalada sawirkeeda iyo sida uu dhacdo iyo wax ka qarsoon yahay ama adilladeeda sharciga ah wax ka qarsoon yahay laakiin forkiska ruuxa garanaya xaqiiqadiis diinta iyo waxa ay ka tiri mucaamalaadka noocaas ah fahmaya forks banay maayo sawt wax weeye ganacsi shay asidiisa shay ganacsi oo wax go'aan lagu siinayo raasamaalkaagiina uu madmuun yahay oo dhib soo gaaray oo markaad u baahato aad helayso wax xaraan bil ijmaac wax go-an ganacsiga shareecada inuu taqaano wax weeye inaad marna wax yar hesho marna wax badan hesho mar aad khasaarto laan waxay ku xidhan tahay maxaa soo bixi doona oon la garanayn laakiin ganacsi wax go-an lagu siinayo ma jiro ومر لبعض هذه الرأس مال كابو مضمون نقدر أقول لك هذا الرأس مال كابو ما خسره أيضا الرأس مال كدين بو يسوب دلعي دين وحي كوكوس أو قرن أو الرمى القرضي ومر صد هذا صرف كان أي كليه وحبال لقه ليا سيدو أرد عيو هي قعنت أو كتشرو لما سوق ليا رمى الفضل نوي سوق لي رمى النصيح أنا ويكشا صرف كنا وميلا وقو قطر سر يدهبكو oo ay ribadu sharaacadu gelisay dadka mucaamalaadka sameynayaana kuwan wax idinka qaadaya ma ah waa kambaniya waaweyn kuwaasi koy ku sii xidhan yihiin afar bangi oo waaweyn oo adduunka ayaa waxan sameeya suuqyadan marka waa barnaamij weyn oo halkan ilaa xagga isku xidhan waay faahfaahin intaan ka badan haddaad u baahan tihiin ku laabta muxaadaradaasaan ku faahfaahiyey laakiin barnaamijkaasi shareecahaana waa xaran ummadana waxaa ka soo gaari doona dhowr jab aan laga waaqsan karin dhaqaalaha ha laga taxaddaro ha la iska ilaali wallahu a'lam.